markii la dhaho Soomaaliland waxa kamid ah meelaha aad u xiiseeyo inaa ku dalxii saarijinaayo soo caawa halkaan nasiixa doonaa insha Allah camping qurux badan oo ku sameeyso doonaa tindooyinkeen waxaan dhan weyn u dhan yihiin insha Allah subaxdi markii la gaaro waxa ku dhaq quruxda iyo waxa ku dhaq dooga aan ku dalxiis doonaa السلام عليكم وانا السلام صاحبي يال وهابين كلا مقال كلا آدي آدو خروح بدن سيدة مالمان على سعوتين بوحا جوغا سومال لان سو حا كجرا دل حيز كيني دل يديغان برشو سو عاو وحا إذين كسو سلام ماي أكر كيدا سارانا هاي بورتقا عن لباح markii la dhaho Soomaaliland waxa kamid ah meelaha aad u xiiseeyo inaa ku dalxii saarijinaayo soo caawa halkaan nasiixa doonaa insha Allah camping qurux badan oo ku sameeyso doonaa tindooyinkeen waxaan dhan weyn u dhan yihiin insha Allah subaxdi markii la gaaro waxa ku dhaq quruxda iyo waxa ku dhaq dooga aan ku dalxiis doonaa la soo muuqaalka arkaysan meesha asixa leh dhan waa diyaarsanay saddexda habeen safar ku jirnay ee dalxiis soo ugu dambeen gacan libaaxa iimaanay sida hore idinku soo sheegabo soo haddii dhaw iimaanay markii hore meesha la seexa lahaa la diyaarsaday soo kadib insha Allah casha karsadoona muqaalkan aan iniftigeega aad u xiiseeyno inaa idinka dhila share gareynaayo waa indhaha igala dalxiisaysan because waxa jooga mid ka mid ah meelaha aadka u xiisi jiray inaa ku dalxiiso soo nikeen dibka soo shideenaa joogna suud oo dibka loo shidaayo ما تقانا سيد الله شدرت بس اسكو حوك سنسا صاحب ما هيدا بقولي جيبانو بكوشي تري لا بدي جيت اوات كران هاي افوف افوف عاو واحد تشتا افوف باي واضح با افوف ما انا كوشي انا كوشي داي صاحب اني اي من قبو كاميرا دا قبو صاحب مقرس صاحب انا شدي جراني اي من هذي وردن بيش اصلا هاي صلاة هاي قع يارن كيف والله قع يارا يا عاو ورع يار ما يدب كوشي دا خانا يسوق هذي وات وقت سنتي رايد با يا جنتي عابي جنتي كين كك عادي مشى جنتو واحد جنت سيجر كان لغو دارو هاي مشى كك أنا ما خدب شيء تجرم كسر إلا قل مدوك دب سوشي ذا برو سامي شيء ذا قايل بس هاي واحد من كردلك ما يوصل خبصنا يا نو دب كان دب كنت ضوا لكن ميت كدل حيس كين كأو كوشيد لهاني توشكال انت سوح مقروح بدنا دي انت اد بوش قيسنا يا توشكال و توشكال تدك خلده يا لك يو ادب لان يا سيرو الله يفلو يان ها بلين انا كان ساقو قابل مكسع وايد برايد كا اله والا يا واي اولريدي عشديني دبكي نو سهرنتي سو inta raqib kamida lagu jirjiray waan inta cashada la karinayo waxa la wal ismada daalina meeshan shabeel liba waxa laga cabsanaa faanti soo waxa la idhaahay ismaane isdiji dad duriyada dhaxda u jirtaa faanti soo waa ku heeseena cabsidaas dhan waa iloobaysa markii aan tani yahayni ismaahan ku eegawa la cabsamay ismaahan calafni ma ku raacsaa علي أياله عرفني مكر عشاء علي أياله بغير كوارو إلهي عروري عافي ما تكسيو إفك عاني نبط إلا اللي كنولو إلا اللي كنولو مروت مرو كمتالا مرمحي
guys wila cashadeena dabkii saarantahay heesii waa ku caajisan faantii ugu dambeyn waxa isku raacnay inaa dheelo uno unadan waxa ku dhahay waxa ku sugnayna cashadan faantii because hiliba karsan oo hilibka dheel mu ku kar hilib seel aan rabnaa inaa buurta ku kor cuno una dheelina kaleena dheela dumaysan soonaa waan islaam saaxiibyal subax wanaagsan hadda hurdo kasoo kacay faantiin hurdo waxa hurdo ku dhaalaga sheekay kirin in halka ay joogno ay kasoo kacay sida muqaalka hore ku soo aragteen buuxa way gacan libaax in xal intaas ay xanay soo tiimkii way iga tageen oo waxa ku dhakeemay gadaal u sii galeen aniga intaas kasoo fadhiistay shaaxa is kasoo shubtay waxa taagan miiga tagteen aniga doogaan yarka la sheekaysanaa walaal meeshan quruxdeed in nabo laga ma sheekay karo ayada dhan waa wada doog waa qaboo een meelo badan oo taariikhna way leedahay soo waxa isku dayayna inaa inta ka gaara idin soo duubo een maadaama hurdada aan ku daahay inaa laabanan qorsheena taariikhiisa aan ku maanta barwa ha on lahain badiyo abi